iskaashiga labada dowlad goboleed ama labada dowlad ee xubnaha ka ah oo iskaashigooda inay yeeshaan uu dastuurku jidaynayo. Dastuurku wuxuu jidaynayaa inay dowladda dhexe qodobada 54 iyo 53 dadka si fiican loo akhriyo, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay iskaashi wada yeeshaan ay ugu arrisanayaan arrimaha masiiriga ah. Laba maamulna waxay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo danahooda ay ugu wada hadli karaan. Weli waa la sii xadiday, laba walba wixii ka dhexeeya dana amni, dana horumar iyo iskaashi dhaqaale iyo mid bulsho. Marka Jubbaland wax badan ayaa Puntland ka wada xiriira. Sida horay ay Puntland iyo South West iyo Hirshabeellaba ay shirar noocaas kale u galeen, horeyna intii iga horreysay Jubbaland iyo Puntland ay u wada galeen, shirkana shirarkaasu mid la mid yahay. Waxaan rajaynaynaa labada maamul arrimaha ka dhexeeya oo danahoodana inay ka wada hadlaan midda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo siyaaday iyo horumarka siyaasiga ay hadda jiraan inay iska weydiiyaan, maadaama xilli gabaabsi oo kala guura xukuumadda hadda haysay ku jirto. Shuruuc badan oo runtii wada tashi laga sameyna aad moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiinayo ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxadooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxisha la marayo. Shirarkaas wixii ka soo baxana waad arki doontaan, laakiin anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan rabaa inaan halka uga cadeeyo shacabka iyo madaxda Jubbaland inay Puntland garab istaag muuqda oo aan kala harhayn ay ula taagan tahay, ayna rajaynayso inay wax walba ay ku dhaanto, hadday tahay khibrad iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay dhaqaaleba, wixii karaankeeda inaysan waxba ka hagran sida ay waajibkeeda u gudan lahayd, bulshadeedana ugu shaqayn lahayd. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka kororsano duruufaha adag oo ay nagu dhaamaan.